السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلن توعن ونكسن دعوضة ياشي ذقيمها إيا قدر انت مودان هل كاني هو تلفشنك عالمي اسما ملكادر دبه لانتي سافك الصومالي كسود واذا وركي وفتسان شر مدحيتك اللي حاد اي أفريكا إيا يوروب أيوب السعودة مقالة دا براسلس اي دلك بلجيم كا كاسو كساب سن حرير كا هل لبدا قاردود اي دنك دقالها فافاين توركنيو وريه علي عداوي شر مدحيت كل حاد ميدوغا يوروب iyo midowga afrika oo ka socda magaalada brussels xarunto ah dalkaasi belgiumka ayaa waxay labada qaaradood ay ka wada hadli doonaan iskaashiga labada qaaradood ee hoggaamiyasha labada qaaradood ayaa la filayay inay ka wada hadlaan iskaashiga ganacsiga maalgashiga warshadaha iyo waxbarashada iyo sidoo kale beeraha ay ka mid yihiin iyo waxyaabo badan oo la soo qaataan shirkaas oo muddo laba cisho uga socon doono magaalada brussels shir madaxeedkan oo furmay shan sano uu kadib ayaa la filayaa in looga wada hadlayo sidoo kale saameynta coronavirus ee adduunka uu ku yeeshay isbeddelka cimilada inay ka wada hadlaan qorshayaasha ugu waaweyn ee ay isla soo qaadani doonaan labada qaaradood sidoo kale waxay ka wada hadlayaan aragti wadaagga hoggaamiyaasha afrika iyo yurub ee labada kun iyo soddonka inay noqoto barwaaqo waarto oo ay ku gaadhaan labada qaaradood guddoomiyaha midowga afrika ahna madaxweynaha dalkaasi senegal Macky Sall ayaa yidhi rabitaanka guud waa dadka afrika iyo yurub si ay u gaadhaan buu ku yidhi iskaashiga dib u soo cusbanaysiinta iyo casriyeynta xooggana lagu saari doono dhanka dhaqaalaha midowga yurub ayaa 150 milyan oo yuro u qoondeeyey maalgashiga afrika casriyeynta iyo isgaarsiinta istaraatiijiyadda iyo sidoo kale shaqa abuurka waa laga qabanayo dhallinyarada caafimaadka iyo waxbarashada oo ay ka mid yihiin shirkaasi ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalkeena etoobiya dr abiy axmed iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo shirkaasi magaalada brussels uga socda ee dalkaasi belgiumka ee qaaradda yurub iyo qaaraddan afrika madaxa xafiiska xiriirka arrimaha dowladda ee ismaamulkani diri dhabe oo ka hadlayay kulan wadatashi qaran oo ka qabsoomay magaalada diri dhabe ayaa sheegay in dalku u baahan yahay in fikir la wadaago taladana la isku darsado faahfaahinta warkani waxay noo soo koobayaa wariyeena maxamed cabdi waxaa magaalada dirdhabe ka qabsoomay kulan wadatashi qaran oo uu soo qaban qaabiyey xafiiska xiriirka arrimaha dowladda ismaamulka dardhabe kulankan oo ahaa mid shacaha fikradaha lagu soo bandhigayay kaasi oo ay muhiimaddiisu ahayd si loo gaadho siyaasad la isku raacsan yahay islamarkaana si loo dhiso qaab dhismeed lagu midaysan yahay waxaana kulankan fikrado ka soo jeediyey ka soo qaybgalayaashii oo sheegay in kulannada noocan oo kale ah ee wadatashi qaran ay marka hore tahay in ay yeeshaan siyaasiyiinta dalku waxaa kale oo ay sheegeen wadatashi qaran ma loo baahan yahay waxaa kale oo ay sheegeen in kulanada noocan oo kale ah loo baahan yahay in diiradda lagu saaro bulshada taageersan ururada mucaaradka ah in loo qabto kulanada noocan oo kale ah islamarkaana la fahansiiyo cuddan ay taageerayaan iyo ujeeddada ay xambaarsan yihiin waxaa kale oo ay ka dhawaajiyeen guddiga la aasaasayo in lagala tashado bulshada islamarkaana loo qabto kulanada wadatashiga ah maxaa yeelay bulshada ayaa dooranaysa cidda hoggaaminaysa iyo cidda guddi u noqonaysa waxaana halkaasi ka jawaab bixiyay isla markaasina khudbad ka soo jeediyey madax xafiiska xiriirka arrimaha dowladda ee ismaamulka dardhabe mudane iskiyaas taafise beitopia daraja inclusive yona national consensus na dialog tadergo izi miraf lay dersanal emil ethiopia waqtigan ay ku jirto waa waqti ay taagi lahayd ama ay beeri lahayd marxalad cusub taas oo dan u ah jiilka dambe soo socda iyo in loo sameeyo bulsho ku dhisan ilbaxnimo taasi oo aan u samaynayno kulanno wada xaajooda si aan u abuurno fursado cusub oo aan horey u jirin kulannadan maaha in la yaraysto muhiimaddu waxay tahay waa mid 110 milyan oo shacab ah loogu gogol xaadhayo maaha mid dowladeed oo keliya waa mid ku salaysan colaadaha iyo dhibaatooyinka dalka ka jira sidii loo daweyn lahaa diiraddana loo saari lahaa waxaa loo baahan yahay marka hore inaan fahanno waa maxay wadatashi qaran oo ay halkan uga soo qayb galeen ka soo qaybgalayaashu waxay muhiimaddu tahay in mid waliba fikirka ka dhex guuxaya uu bannaanka soo dhigo oo uu dhaho waxaanaa dalka iyo dadkaba dan u ah oo xaaladaha markaas jira lagaga wada tashado su'aalaha aad ka dhawaajiseen ee ay ka mid tahay wadatashi maan u baahannahay maaha muhiimadda aan kulankan u soo diyaarinay in uu noo macaanaaday amase aan ka helay oo keliya ee waxay tahay muhiimaddiisu in lagaga wada tashado
أمنجا إيو إن هوري لودا قاجيو هرمرك دالكا ودا تشيغان وحا كالو نوفو دينيا إن أن أبورنا مرحلة تي هوري دالكو كسوغنا كواناكسن دالكو أمب باهنا تلادا إذا أوكيلي هاسوغوتو دالكو وحو أب باهن يهي إن فكر لوغ داغو تلادانا لا إسكو درسادو وحاي مهمدو تهي إن أن كوادا قيب قادانو هلغنك دالكا كولانكن سودو كالو حو كقيب قادانيا فردامين تدباتوينكا يسكو سودوين تشعبكا وحا لو باهن يهي برنامجه ده آن بلاوني إن آن فهنو مهمة ديسا إسلامر كانان إسوي دينو وامحي أرمها لإيقب باهن يهي مستقبالكا شركي قولها فولين تاه دولة ديگان كسو مالي ده ايا لغو قاميي لعاق دانشان بقولو مليانو بر اوهر له ولغو جواب ايو أبارها ايا ده اوحو قلسار ايو عمتدا بيها عافيماتكا ايا عالفكا ايا وليبا عافيماتكا حولها وحاكالي اولا بلابي ان بقول بويدود اولو قلدر ايو دقموينكا أبارتو ساميسي dowladda Britain ayaa go'aamisay in la bilaabo talaalka caruurta ee COVID-19 faafahinta warkaniyo wariye Asma Maxamuud dowladda Britain ayaa ku dhawaaqday galinkii dambe ee shalay in la gaaray xilligii talaalka COVID-19 ay qaadan lahaayeen caruurta da'doodu u dhaxayso 5 ilaa 11 jir kadib markii caruurta dalka Britain ay dib uga dhaceen qaadashada talaalka marka la barbar dhigo dalalka kale ee dunida go'aanka cusub ee Britain oo aan wali jirin sharci qasbay ayaa ku soo beegmaya iyadoo muran badan uu ka dhashay talaalka ay ka hor yimaadeen haween badan oo si weyn u diidan arimahan oo dhan ayaa ku soo beegmaya xil culays weyn oo siyaasadeed uu haysto ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson waa hagaag daawadayaal waxaan guud ahaan baynta ku soo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibadda baa naga soo gaaray ee sida tooska idin kaga imanayay telefishinka caalamiga ee ismaamulka dirdhabe laantiisa afka Soomaaliga warkan waxaad la socodsiinaysay anigoo Saynab Axmed mar kale hawada intaan ku kulmi doono waxaad ku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh